وقبر يا يا ووطني وقف كدايا ووطني وقبر يا يا ووطني وقلب كدايا ووطني garabka haweenka xisbiga mucaaradka wadan iyo gobolka Sanaag ayaa maanta munaasabad ballaaran ku yeeshay magaalada Ceergaabo taasi oo ay ku muujinayaan sida ay ugu diyaar garoobeen xilliga kampeenka xisbiyada qaranka oo muddo kooban ka dhay isla markaasina waxay dhankooda haweenkan ku muujiyeen sida xisbiga wadan uga dhisan yahay garabka haweenka ee gobolka Sanaag iyo guud ahaan dhinacyada kale munaasabadani oo ahayd mid si heersar ah looga soo shaqeeyay ayaa waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga wadan iyo gobolka Sanaag xildhibaano mas'uuliyiin inta garabka haweenka iyo taageerayaal tiro badan ugu horeeyna waxa halkaasii hadalkaysaga kala dambeeyay gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga wadan iyo gobolka Sanaag Zainab Jaamac Maxamed iyo Natra Umar Jabaabulo ka tirsan golaha dhexe ee xisbigaasi iyo waliba sidoo kale xildhibaano iyo xubno kale oo xisbigaasi ku abtirsada garabka haweenka oo dardeed galintii muujinaya xisbiga taageeradooda sida ay ugu hawlgali lahaayeen maadaama ay ku soo fowlayeen todobaadkan soo socda kaambeygii ololaha yaalayaalada aad iyo aad waxaan idinku mahadcelinayaa sida aad maanta uga soo qayb gasheen Cabdiraxmaan halkan waa meesha uu ka yahay sida aynu maanta ugu soo baxnay ayaan rabnay codkan aynu ka noqdo soo ka noqon maayo waxaan leeyahay dadkii lahaa 95 buu xisbiga kun biya ka helayaa waxaan idin tusi doonaa idinkoo ka hela 50 haafkii waliba maanta la isugu yimi macnaheedu waxa weeyaan dardargelinta garabka haweenka ee doorashada sida ogtihiinba doorashadii baynu ugu soo dhow iyo xilligii kampeenka marka maanta waxaynu isugu nimi inaynu muujino cududeenna iyo sidaynu u taageerayno xisbiga wadani inteena guryaha fadhida markay daawato waa inay soo baxdo waa in meel walba laga diyaar garoobo kale degmooyinka joogana waxaan leeyahay sidaas oo kale garabka haweenku ha isu muujiyaan haweenkii garabka oo heganaanu nahay oo haweenkii gobolka oo heganaanu nahay habeeniyo mahalin halgan baanu taaganahay ha qabyaaladii heerta iyo haybti la iska dhaaf habeenka dhowna goolkanu hararaynaa waxaan leeyahay anigu maalinta kaambeyga la qaadayo ee ololaha la bilaabayo Ceergaabo waxbaa lagu yaqaanaa wadani waa inay cirka iyo dhulku isleekaadaan reer wadani waa inay ciddiyaha iyo gacmahaba ku socotaan waxaan ku leeyahay madaxweyne gobolkii Sanaag oo aan 4 beelood ahayn oo hal beela daacad iyo cudud kula garab taagan waxaan idin leeyahay hadeer iyo hadhowba guusha waxa iska leh xisbiga wadani madaxweynaha mustaqbalka isagaanuna taageersanahay dhiigayagana u shubaynaa carfira waa leh soo dhawow waan kugu hambalyaynaynaa gobolka Sanaag baan kugu marti gelinaynaa ninkii hanjabay ee yidhi maxay ahay toolay boqolkiiba 95 buu kulmiya halka ku leeyahay muuse biixi cabdi baa waxba ka waayey oo yidhi waxba kama hayo saal iyo sanaag waa dumarkii oo muujinaya cududoodii iyo codkoodii ay ku soo biireen xisbiga wadani soomaalida waxay tiraahdaa markay maamaa hayaan ninku rayo ninku reer bil tani waa wadani ku ray oo kulmiye ku reer bil gabagabadii munaasabadan dardargelinta ahaydna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga wadan iyo gobolka Sanaag oo garabka haweenka uga mahadceliyey sida ay ugu diyaar garoobeen xilliga kampeenka xisbiga wadani annana waxaanu idin leenahay haddaanu nahay maamulka sare iyo ka gobolka intaba waxaanu idin leenahay hambal iyo hambal aanu idin leenahay haween weynahayaga quruxda badan waxaanu leenahay waxaa la idinka filayaa inaad gobolka maanta u hiilisaan waayo haween weynuhu iyagaa haya dhallinyarada iyagaa haya odayaasha iyagaa haya meeldhexaadka iyagaa haya hablaha quruxda badan iyagaa haya cid kasta oo gobolka codaysa haween weynaha ayaa gacanta ku haya Cabdiraxmaan Axmed Ilsir Star TV magaalada Ceergaabo.